بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن ونكسن داوديال هلكني وتي في جسمالي كابل حرمتي سلحة مقالة مغدشة كشور هذا ورك عالم كوا حيدي ورمي دوناني وعفته مع لورا قضب هذا ورك نجوا وين وحاكم ذا عيدا ماذا الدولة الصومالية هي مانتا لوريجي دجموين كحرندير يقلعد وكتر سن قلب دوك يولي به وزير كعشان دقة وكهله هالقل كاسي فان فاينل رادا هي كصوب هي قصارة كده شيء وير الشباب يكو قادة ديجان كهلجن يولي به دقة ماذا محاسة قبل كهيران مدحينها الصومالية حسن الشيخ محمود يفديو جامينيو هي مانتا قاري مقالة بيدبو حلي مالنتا بريتا الوضع المقالة أسيا كفرن توب شركة ديبوشين تكونفور قلبات محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدة سوماليا وحي مانتا حكم ديلا كوردي من ادي كو ادي سنة ديل كغف شعبا كاسيو دوان كان عيدا مدى بلعاد اي قبل كشبل دا لحي داود الان تاسيو حيا نغار كمي دا غضبا دي ورركين او ويناي مكان او ديار قروبا ورر كاسيو كوكا لفافاسان بلسمر كوري ciidamada hoonta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramay in maanta ay la wareegeen degmooyinka Xaradheer iyo waliba Galcad oo ka tirsan Galmudug waxana sidoo kale howlgalkaasi ay ciidamada dawladda kula wareegeen deegaanadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya بشرة بشرة عبد يا وركن فافاينيسا. إذا ماذا الدولة يكو ديجان كايا لوريجي دك ماذا حرارة دعة كونفورت جول كمدوك هالكاسيو يسقى بحين الشباب وركا يا شيغيا إن عيد ماذا هو أنت هاي جودها وقلن دك ماذا كدي مدوشان يتوان سنة أي مامولين على الشباب وسيرك عشان دجا يا حقيقي لو رجست دك ماذا استراتيجية لما سوورين سكوري ما تكدع يا حرارة عيدا كايا نسينا وده جودها وقول أي دك ماذا لنا عكلا عيد ماذا حوق دلك يكو ديجان كايا على الشباب كساري ديجان كجلعت يقبل كجلجدود كدب هولغل قرشي سنة عيدان كو سمايان وسيرك غاشان لغا سوماليا ايا شاگين عيدان كو بنتاها إلا وريغين ديگان كغلعات او كمي دا غوباها وغو مهيم سنة غلغدود كغسوغ ناين على شباب ديگان كان ايا ودو عيل ديرا او برتلمامي دوا عيدان كو بنتاها يكا قد بشاب إلا هدحي سي او غاران ديگان نكال او كترسن غلغدود يمدوك و على شباب كجسوجين على شباب يا وجهها يا هالقل حوجن وحنا ساعدي لصودا في وين قام كهين تدق أنا بدن وقلجدود يمد كترسن عيد ماذا يا وضد ذلك رأي كدون يان إن على شباب لوجس هرقل مدق وحين أدق دقائق كودان دق أنا بدن سيء حوجيان هالقل ككدن كا على شباب وكل واقعي مذحينها سماليا إلهي سبحانه وتعالى يا مهتو سقناتي تليها عيدا كبلكا saraakiisha madaxda qaranka ee halka ku sugan dhamaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed salaamu allahii alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuh maanta waa maalin ilaahay subhanahu wa ta'ala umada Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn guushaas ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa nasiiyay asaga ayaan uga mahadcelinayna ثم وحارمنا هنا ومهد علينو دمان عيدا مدى قلب كسيدا قارهان عيدا كحوق دالك صوماليات ومان تسورة قليي إن عدوغا لغا سارو لابدك مؤو واوين إيو تولوين كي كوهر إرسنا دقموين كاسوا قلعات إيو حرر ديري ومدى صوماليات إن مدهة سوغيسي وحاربا شعبك صوماليات إنا وقوب بشاريو جيسياش عيدا مدى قلب كسيدا وكاشنايا دك ديغانكا او انان لو كلا هرين waxay maanta ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigan galcad iyo harardheere oo hadda lagu sugan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhamaantood waxaan rabaa inaan cadawga oo jabka gaaray umada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aynan kibir gelinin oo deegaanada haray aan ka saarno cadawgan waa cadaw in mudaa umada Soomaaliyeed dhibaateenayay naftooda iyo maalkoodaba ku dhibaateenayay waxa xaqiiqa ah in maaragta bilooyinkii la soo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoona nasan iyagoona hargelin familkoodii reerahooda arkin ay jiida hore u taagnaayeen nimankan khawaarijta in umada maaragta laga qabto u taagnaayeen
waxa maareeyta howlgal lagu jiray oo laga soo bilaabay Hiiraan shabeelada dhexe iyo dhamaan gobolada gaar ahaan sida hadda maareeyta ku socoto Galgaduud iyo maareeyta Mudugba maareeyta xaqiiqdi waxaan dhigi karnaa qof soo go'aansaday unba shaqadaas fulin kari waa u mahadinaynaa saraakiisha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka maareeyta lugta iya dhammaan saraakiisha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan waa u mahadcelinaynaa dhinaca kale ciidamada xogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka midowga Afrika ee ADMIS ayaa saakay dilay 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Dano ee gobolka Shabeelaha Hoose taliyaha ciidanka xogga dalka General Odoo Yusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in howlgalkan la sameeyay kadib markii ay ka war heleen xogta weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab howlgalkan ayaa ka mid ah howlgallada ay ciidanku ku doonayaan in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka. Bishir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgan iyo waliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaa warkan beledweyne ka soo diray. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ismiidaamin ahaa oo weerarnimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah. Goob joogayaal ayaa inoo sheegay in gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa lagu weeraray fariisin ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan ku leeyihiin magaalada Halgan. Waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi uu ku dhintay Allaahu naxariistee taliyihi CID-da saldhigga booliska beledweyne Jamaal Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi sida ay noo sheegeen goob joogayaasha. Waxaana sidoo kale burburay goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in gaariga ka hor inta uusan qarxin ay ciidamada korka arkeen kadibna ay rasaaseeyeen sidaasina uu ku qarxaya. Waxaana goobtii qaraxa ka dhacay la wareegay ciidamo kala duwan. Dhanka kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaal ah xalay ku garaacay xaafada ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno degmada Maxaas ayaa tilmaamaya in hal qof oo shacab ah uu ku dhaawacmay hoobiyaasha ay Al-Shabaab ku soo tuureen degmada. Weerarka Al-Shabaab kadib waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ADMISA ay jawaab adag ka bixiyeen weerarkaasi hoobiyaasha ahaa. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo xilli hore helay xogta weerarka Al-Shabaab ay difaacyo adag ka sameysteen deegaano dhaca duleedka bari ee Maxaasa. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka weli wax war ah kama aysan soo saarin, balse dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in xalay ay cabsi aad u weyn soo food saaratay maadaama ay halis u galeen in hoobiyaasha ay haleelaan guryahooda. Degmada Maxaas deegaano dhowraha oo hoostaga ayaa dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxay ka saareen Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, halkaasi oo maalinta berita la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka qayb galaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa bogaadiyay gogosha uu fidiyay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur si loo xoojiyo Koonfur Galbeed oo heshiisa loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loo ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaqday. Baaqashada shirkan ayaa lagu sheegay arrimo farsamo, waxaana loo ballamay 17-ka Janaayo oo ay ku beegan tahay biri in uu si rasmi ah u furmo.
سلمى حاجو حسين صومالي كابل تي في مقدشو محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدة صومالي انا وحاي مانتا حكونا ديلا كوري دينين كو اديسنا ديلكا قوف شعبها كاسيو دوان كب دعاي ديك مدى بلع دي قبل كشبال دا دحلي سلبان راقا يا وركان فافعين ايا نكتا غرابانا انساس مو اغاني وحان واغورنا وارد عربين مالكرنا وامايا مركا بل انت غرابان واجوكتا وغرابا سوء بلاح مغانتا هاي وحكا عصانا يا محكمة تلفتلا كيس كان دب واحد نوعي نوريكت طبان كي بيشان وحا او كتوكتي ديك مدى بلعاد وذا موت بجاج او اها قف شعب اه ما انتا نفلي كي كوبا دي محكمة دا وعو كشاقين اي قرابا اهايين ارين تانا ودونا يو ان ميلك بحث المحكمة دا لوحا ليو محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا ما انتا وحا يفلي كي يلتي كيس كا ايدي سنة حسن جول شاكر او اها اسكري كتسن عيدا مدى دولة دا اسلام اركانا لو سو قبتي ايدا اه دلك الله نحرسته علي طليع عريف او اها قف شعب اه وليبنا اها دول متبجاج فالكاسي وحاو كدا عيدا مدى بلعاد طبان كي بيشان اي سنت كان لما دكون سدحي لما تنكا اسلام الانتي فالكا ودعي حسن جول شاكر قعان طايا لغو سو دقي وحانا لامها امنو يوجد بيين حفيز كحرر الانتا عيدا مدى قلب كسيدا ايد ديسا aya maanta dhageysiga lagu galay waxana maxkamada lagu soo bandhigay cadeynta kiiska dilka ah ee uu geystay askarigaasi oo laga beeniyay fadhigii maxkamada in muran uu ka dhixay askariga dilka geystay iyo marxuumka geeriyooday ani midka arfaaya aheyn midkan askariyan kale hada waxa la hayo aboostaya istaajiir ah oo nu istaajiir oo raacdun si raacay ninkan meel kor baardi oo fadhiye adeesana qoriyo soo qabsay xabbada bareer aad oo xabbada ugu keenay laba baalood mid kir ilaahay kor u aadi mid kan marxuumkay ku dhacay xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ayaa fadhigii maxkamada ee maanta waxay ku soo bandhigeen eeda loo heesto xasan juula shaakir ee dilka ah iyo waliba waxa ay ka doonayaan go'aanka maxkamada inuu noqdo bacdama uu eedaysanay xasan juule si bareer ah u dilay muwaadin soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqatay waxa maalanayo colaadi aan kala dhixin dawladda rabay inay gacanta ku ilaaliso cadawga ee umada Soomaaliyeed ee ka ilaalisay meesha laga rabay uu dilay askarigan waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanay xasan juule ay maxkamadda ku xubunto dil toogasho ah isla markaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareer isaga dilo oo qoriga la isaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil isaga geysto si aysan u dhicin waxaan codsanayaa in askariga lagu xukumo dil toogasho ah sida ugu dhaqsiyaha badan loo dilo xasan cali nuur shoote gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo gunaanadkii fadhigan maxkamadda go'aan soo saaray ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu maanta ay gaartay waxaana xasan joola shaakir lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta allah uu naxariistay cali tali cariif dood dheer kadib wada tashiga garsoorayaasha kadib markay arkeen qiraalka eedaysanay xasan joola shaakir gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka markay dhageysteen maraga oo sheegay in eedaysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka maxkamadda waxa u cadaatay in eedaysanaha uu galay dambiga lagu soo eedeeyay oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriiray kiiskan iyo habraacidiisa wabillaahi tawfiiq maxkamaddu waa xirinta salaaman xaji xamdiraagi soomaali kabel muqdisho kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta koorom la'aan u baaqday iyadoona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay TV ga soomaali kabel ay si weyn u weedayeen xildhibaanadii kulankaasi ka baqnaa Anas Maxamed Soomaan ayaa warkan faafaynaya. Kulan ay maanta lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u baaqday koormlaan kadib markii kulanka maanta ay soo xadireen tiro yar oo xildhibaano ah. Kulankan oo gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshirow ayaa waxa soo xadiray 113 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariin lagu wargelinayo inay soo xadiraan fadhiga baarlamaanka. waxaana ajendihiisu waa kulanka maanta qaybinta hindisa sharciyeedka hay'adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya iyo qaybinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Abshirow ayaa sheegay in fadhiga uu baaqday koromlaan isagoona xildhibaanada maqan ugu baaqay inay soo xadiraan fadhiga isla markaana ay gutaan shaqada loo igmaday
لكن أفر ساعة إلى هذا أنا جا حلبانة كلها وظفرنا وحنسوق إن كارم كي إنه بحسبه بقول ثمان ستة حمراء ساعدنا و كوي ثمان كي أفر ثمان دقيقة مركا بانتنا أجدا وحنا وقرنا قيبين يو إنن بلغنا وظف كيس ديتن اللي حاد أو أنت بدل حلبانة ذا si sharciyan ee ugu doodeen kulankii ugu dambeeyay oo ahaa in saddex maalin ay xilibanada haystaan sharci kasta aqrin kasta uu marayo marka maadaama kooranku uu weli buuxsamin waqtigiina la gaaray maanta qaybinayno noqone oo isniina talaado iyo arbac saddex maalin maalinta arbacdana aqrinta koowaadana saas ku marsiineyna يدودي ساسي نغو بلابان آيان مركا ماانتا قيبين هان كدiga ينا كورم كون وانو بوحسم واي ساد راديد شركة ينا ماانتا وانو حرية هاي حلبانو انت جوكت آده وماسين هين حلبانو دا مقان غوالو دا مدبادو كو مقان ينا شغاد وصو حرو دا واي انت كورم لغهيل آيو مالا قيبين آيو ماانتا عربعادان اسكون وانو شركة وحرية انت سكتب qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ee fadhiga maanta soo xadiray ayaa gudoonka golaha iyo xilibanada qaar ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin baaqashada kulanka maanta ay lahaayeen xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya koormku buuxsami waayo koormku inuu buuxsami waayo sabab aa keenayso dadku isku mid maahan hadii gudoonku uu wanaagsanayn koormku ma soo buuxsamayo sababtoo ah waxaa la diiday in xeerosaadkii la ilaaliyo waa la diiday koow shalay kalfadhiga kan koreeyay waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taagin in la siiyo jaaniskiisa marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxa waaye ee xilibanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshan ku imaadaan xilibanada marka haddii xuquuqdoodii la duutiyey inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya waa inay guryahooda iska joogaan waa saxan yihiin kuwa maqan horta maqaldan oo maanta imaan waaye aniga ana waxaan aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha laakiin qofka gooyay saaka maqal dano sababtoo ah meesha sharci kama jiro meesha sharci aduu ka jirin waayo uu imaahaya gudoonka meesha doosoor ba ka yeelayo ayaguna say rabaan yeelayo waxaan rabaa dadkan sharci inuu wax kal reebo oo sharciga uu sareeyo sharciga hadduu sareeyo Soomaaliya dowladana waa toose baarlamaankuna waa toose dadkan dhibaatada waa ka baxaya laakiin markasta oo sharcigu liito dhibaatadan waa badahe meeshaan sharciga in lagu kala wax dawladda loo sameeyay Soomaaliya markay dawladdu buurtay waxaa la tagay 2000 arte waxba la soo dhoobay markala la laabtay indhoreed la tagay markala la laabtay waxaa la tagay Djibouti wixii ka dambeeyay xamar aad doorasho lagu sameeynaayay marba way soo hagaagaysaa waxaas la ilaalaayo sharciga waaye hadda haddii waxaa muuqato baarlamaanka ka muuqato gudoonka inuu sharcigii iyo xeerosaadka ku tumaha sharciga xoroosaadka dadku tunto xilbanaaduna xaq u leeyahay inay ku tuntaan ayaguna sababtoo ah gudoonka ayaga doortay codkooda meesh ku dooga sharciga inuu dadka u qayqaybi cod kale waa awoodiisu intaas uu gabo oo sharcigina ku tunto xeroosaadka ilaalin waayo xilbanaaduna markay doonaan waa iimaanaya markay doonaan waa maqnaahayaan mas'uuliyadda ka dhalatan hadaas asaa qaadaya marka waa mahadsantiin inaan ka hadlo waxyaalaha jira aniga waxyaalaha jira maanta ee baarlamaanka lagu kala tagay oo socon waayaan rabaa inaan ka hadlo aniga mihi gabar hadda soo gasha baarlamaanka iyo nin mucaarad ah oo hadlaya ma ihi wixii sharci ah oo yaala baarlamaanka rabaa inaan ka hadlo waad ogtihiin daraad waxaa la mariyay sharci sharci baa la mariyay waa la dooday hadduu sax yahay hadduu qalad yahay sharci wuxuu maray baarlamaanka waa la ansixiyey maqlaysaan haddii la ansixiyey war qofka maxay dooda ka qabo markii oo la doodayay ama wuxuu iska diidi lahaa inuu codka bixiyo ayuu diidi lahaa ayuu dhihi lahaa ariga marhabo laakiin baarlamaankan horta ilaah buu leeyahay baarlamaanka 900 waxaa soo galay dad cusub yaa iga qabta baarlamaanka 900 baa soo galay dad cusub soo galay oo na la soconi sharciga oo weli seminar loo sameeynin oo qof kasta soo rabo isaga hadlayo ani waxaan leeyahay wariyasha waxay naga codsanayaan wixii wanaagsan sheega waddanka waad ogtihiin xaaladdu marayo dagaalada socdo sharciga la sameeyo haddii 10 xildhibaano meesha intee keenaan mucaarada ay dhiibaan maaha sharciga shalay la mariyo darhad la mariyo waa asax ana soomaali cable xarunta golaha shacabka muqdisho
مناسبة دا بلاران او لغو سوغوتين ايه هويوين لبراي اخرسكا ايا قرالكا ايا لغو قبتين مغارة دا هرغيسا عبد الرحمن ابراهيم ايا وركان صدري ايا قفكو مركا او بدو غاية هاي ديو حوايا حديحة تا ورقاد لو قرو او دل لغو حكومو او لايدا هو الباب كالاتك ديو اسكا سعونا او اسكا قلايا لو اين دلايا او حين دلايا او ايانو قفكا او حبا برن او اين دلايا دي الحمد لله وحوايا ورقاد دا يمكن لاي ديبا دل لغو قرو دوان اسكا اخريا يا وان شيخ شيخ وان طوريا وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول شهادوين لغو قدون سيني يكوبي يافرطان حوينا او برتي برشادة اخرسكي قرالكا إذا مركانا يسوق بنقابيه نو ارديدا سياي برين ورورك اخري مادر يس اي اغهرين بوحا مناسبة داسيكا هاللي متكمي دم عالمين تا اخري مادر يس وحاني فافاهين كبي حسام رحالة ديه كالدونة او صامر اي ورهكني اقعيقو يا حمد محمد موسى اه معلمات دي ان اخري مادر ان دوتريس een horta maanta waxaan halkan u hambalyeynayaa 24 arday oo ku qalin jabiyay waxaan leeyahay hambalyo cilmigaad barateen ilaahay halka haydin siyaadiyay idinkuna halka ka sii wada baan leeyahay way fiican tahay een nabi maxamed baa calayhi salaatu wa salaam lagu wadi wa qur rabbi sidni ilma marka way fiican tahay cilmiga in la kororsada een inta markan ka imaado een ururkan akhri wuxuu jiray ilaa 2017kii een waxa weeyaan waa dufcadii 7aad ee ka baxda marka laga bilaabo haleya een burcada yar oo barxad leh diinqal badar wanaag daami iyo halkan state house-ka een waxaan u hambalyeynayaa horta oo fadliga iska leh ilaahay ka soo ko een akhri mother and daughter ay soo abaabuleen dad reer Soomaaliland oo reer Canada marka waxaan leeyahay hambalyo dalkina wax badan baad u qabateen hooyoyin iyo een hablo ayad wax barteen ilaahay idinka jisaysiyo inta ay in ka badan ba way idinka fadhiyaan ilaahayna idin la garab qabto een maanta waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa canab iyo reerkooda oo ay ka baxday nimca axmed oo ahayd een inan ka mid ahayd boardka akhri aan mother waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto sidoo kalena waxaan halkaas ka hadlay mid ka mid ah hooyoyinkii ay wax bareen ururka akhri mother is hooyoyinkii آخر ما دري واحد برتاي، هل كان كقلين شبينا يا ما أنت، أنا جوا أفرتني يوكم يا نهاي مسا أفرتني إلا مالها، أي وإحنا صابرتي آخر ما در، الحمد لله وأنو مهد علينا إنا، مقد يا أنو كتش ري، مقد جيب أنو كبحني، وأنو كفى إذا يسني، بحوم أنا آخر يشرين، ما قبل كان حتى لعقت كمان أنا درسن شرين، ما قبل كي قال لعقت مركز كسر لعقت ده سن قدوم المقد شرع روتنا ولا نشري محا كتش لكن إيمك إذا واحد بيجا مش شو بنكرته إذا إيمة يجي كرته أنا قام مقع أي جنا آخر استا أو قرته لعكته إذا نظر الصدى أكتنا واحد يجو ترى الحمد لله وأنا كفى إيدني وأنا كفى إيدي سني واحد بدن أيه أنا كفى إيدي سنو مبدي جيب أنا كبحني وحوي يقفكو مركة وبدأ وجاي هاي ده وحوي يهديه حتى ورقد لا قرو أو دل لو حكومه أو لا يلهو الباب كالتك ده ويسك سعنا ويسك جلايا لو وين دلايا وحين دلايا أنا قفك أنا وحب برني وين دلايا ده الحمد لله وحوي ورقه يمكن لي ديبا دل لي وقر دوان اسكا اخري يا وان شيخ شيخ وان طوريا وحوي ام حنا يا دوان لي دل يا ام حنا كدون الحمد لله تطكي وحنا بري اخري ما ادري وحبي نبرتي مقدقي بي نغا سارتي معلمين بي نو سميس قرش بي نغا بخيساي وحويان وانو مهد علينا ودمتنا وحالكا سي كهادلي حبنو تاغيرو وفيديا اوروركا اخري ما ادري فرحد وين باي تهي ولكن هناك افلام كثيره للمانتا رونتي وحلو دغا ماتيرو ماركا دومر كينا هو يو يدي هابلابا وحلابارو هرالو يدي نين انا وحباري ومدام وحباري هير كاسي كتاجي هن هابلي هنو اما دومر كينو هو يو يكينو وحبارا شادا ويو هو يو ماركا وحلابارو يو يدي يو هو رسيبا شاكتي هير كي جادي iyo siday uga faa'iideysay akhris mother and daughter hay'adaasi runtii laga aasaasay Canada
أساسين عنب أحمد داعدو ما أنت هالكن يلتشوغا سينب يو حلبان مجاهدة حلبان وينة حلبان كيني عباس رونتي تدال وين بي سميين وانا همبليانا يا وحنا ليه هاي أساسياشي هلو صعبيو هيركي كاري een horta ilaahay aku guuleeyo inay si wadaan arinta een waxa weeyaan sidii Cabdiraxmaan ba sheegay dumarku waa asaasaha asaaska guriga iyo nolosha umadeed oo dhan haday iyagu wax bartaan een de nolosha dib u hagaagaysa Yusuf oo Ottawa Canada joogta oo niman badan oo Ahmed iyo engineer Awli iyo iyaguna reer Kanadi imikayna la joogan ayaa board sameeyay abaabulay inay ka saaraan mugdiga een ku tala galay 2017kii ayay ahayd een meelaha lagu guuleystay ay soo mareen waxa ka mid ah Haleya Burcada aw Barkhadle Beder Wanaag Hargeysana Dami iyo imika oo loo xiray sida la ii sheegay State House-ka u badan hablo badan intaas ba way ku guuleysteen waana barnaamij aad iyo aad iyo aad u wanaagsan hamigoodu sidaannu hayno inay ka badiyaan oo ay weliba hablaha baraanin dawaarka iyo keega iyo qurxinta dumarka iyo waxyaalaha caynkaasa ayay noo sheegeen waana wax aad iyo aad u wanaagsan een wiilashu way ka jaanis wanaagsan yihiin hablaha oo inta badan xataa kuwa miyiga nimber reer loo geeyaba laakiin hablu aad bay jaaniskoodu u yar yahay hadhowna iyaga ugu muhiimsan oo hooyay noqonayaan tarbiyadii baa laga rabaa inay wax akhriyaan baa laga rabaa aad iyo aad iyo aad bay gruubka caynkaas ee barnaamijka akhri sameeyay ee ugu guuleysteen waana ku hambalyeynaynaa sida hooyadii iga horreysay sheegtay dee maanta waa runteeda telefoonka iyo dunidu wada saad iyo waxba la dirayaa wixii oo dhan iyada diranaysa awalna hooyi dir hooyo bay oran jirtay Cabdiraxmaan Ibraahim Telefishinka Soomaali Cable Hargeysa yaabeel baa halka qaadato 10 kilo shilin 8 kilo een iskaashada iyo 2 kulan doodoosa maxay waxaan meedahan lagu qabanayn dadyaradii la islahaa isbeddel weyn bay ka sameeyeen magaalada Burco in aad moodeen iyaga isku mashquulsan yihiin war waxaan u leenahay sida gobolada kale wadooyinka gaadiidkoodii loogu sameeyay lacagtoodii loogu celiyay meeshan hana loo keeno cid ku soo celisa wax mar qura kii imaadaan wax cunay mooyey waxba nagu ma soo kordhiyo waxaan ilaahay ugu dhaaranaya in aan u noqonayo taacad diinta islaamka bishii June sanadkii 2022kii ayaa la dhaariyay 13ka xildhibaan ee noqon doona 5ta sano ee soo socota xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco sidoo kale waxaa isla goobtaasi cod aqlabiyada lagu ansixiyay maayirka Burco loo doortay mudane Cabdirsaaq Hiiro iyo maayirka xigeenka magaalada Burco oo loo doortay mudane Muxtar Baryare dadkiisana ku maamulo sinaan daa'iye cadaalad bulshada Burco ayaa xilligaasi dareemaysay farxad iyo reereyn isla markaana rajaynaysay inay magaalada Burco qaaday dhabadii horumarka maadaama oo la doortay xildhibaano dhalinyaro badan sanad iyo 6 bilood kadib markii la doortay golaha deegaanka ee degmada Burco wax waliba oo sidoodii ma la jirtay wax isbedelay oo la taaban karo magaalada Burco caasimad ku xigeen waa Soomaaliland oo sheegtay inay ka go'day 30 sano ka hor Soomaaliya inteeda kale ma jirto wax qabad la taaban karo oo ku soo kordhay muddadaasi inkastoo goobaha ay ka aradan tahay magaalada Burco ay badan yihiin haddana waxaa jira dhibaatooyin si maalinle ah ula kulmaan bulshada reer Burco waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah wado xumada badiiba wadooyinka magaalada Burco ayaa si baaba'aya marba marka ka dambaysa wadooyinka qaarkood ayaa isu beddelay godad waaweyn oo ay ciidi ka buuxdo xilli roobaadkana noqdo goobo biyo fadhiisina qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nooga waramay caqabadaha ay kala kulmaan wado xumada haysata wadada intaa magaalada dhexdeeda halbowlahaba ugu daran haddii imika kontroolka galbeedka ee Burco markaas looga soo galo halkii hudheelkii ramad loo dhan jiray ama Titanic ilaa iyo kontroolkan bariga ee Burco looga bax waa inta ugu daran weeyaan wali wax qabadkii dawladda hoose ama golihii deegaanka aan dooranayn waan tabeynaa wadadani oo googooday ee finishka saxyaab badan bay sababtay qasaare badan bay keentaa gaadhigu markii uu wax way waa gaadhayaan maxay ahayd hadii ay bidankii leeyahay
qasaare badan anagu hadaan u nahay dadka gaadiidka wata waxa weeye waxna laga qaada cashuur maalin walba cashuur baan bixinaa roor tagas baan bixinaa wadooyinka nooc walba oo ay tahay waa laga haya hadana ma helo wax alaale wax adeega oo dhameystiran oo baabuurta meel alla meeshii doonta ha ahaatee magaranaysa wax dayactira meel walba wada qalloocda wada burbursan war waxaan u leenahay sida gobollada kale wadooyinka gaadiidkoodii loogu sameeyey lacagtoodii loogu celiyey meeshan hana loo keeno cid ku soo celisa wax mar qura waana laga gurtaa una cid wax nagu soo celisaana ma jirto gaadiidka anigu aan wadano etiga horta cashuurta habeen walba waa bixinaa 2500 bay dowladdu doosanaga qaada waxay nagu qabatana garanmayno wadoonkeeda wata maadaama nay tigli ganacsadaashii gaadiidyadii wadada gobolka Togdheer waxaan ku codsan la maayirkii maamulkiisa dowada harta wadoonkaygii habeen walba waxa laga qaadaa 1000 shilin 8 kilo iskaashada iyo 2000 doodoosa maxay waxaan lagu qabanayn wata wadoodeedii odiga arkaya maalin walba boolbeerina naga daata waxaanu dowladda dhexe u sheegaynaa inay wax ka qabato dad muwaadiniina baan nahay marka habeen walbana lacag baan naga qaadaa 8 kilo shilin baan naga qaadaa meel marto ma garanno ka dawladda hoose waxaan leenahay de lacagtana iska qaadanaysaan ama walba naga qaadaysaan de aanu bixin mayna hadii aan de waxaan ugu qabanayno lagu adeegay 1000 shilin baa laga qaadaa hadii aan bixin waayo askar baa xidha xiran layma qabto waan taa googooday waxaan dawladda leenahay de lacagta cashuurta dalka ka qaadaysaan wax ugu qabtaa ma dadkii ha u daayo waxba ka qaadina ma aha gaadiidleyda oo kaliya kuwa dhibaatooyinka ku qaba wadooyinka baabaasan ee magaalada Burco waxaa kale oo iyaguna dhibtaasi ka badan ku qaba shacabka raaca gaadiidka ay ku jiraan hooyooyin qalani kuwaas oo ay dhibayaan ruuxa gaadiidka wadooyinka dhib weyn mar walaal ku qabna meel kasta taay magaalada tigidi iyo wadooyinku isla cadiban yihiin oo maxaan ku lahaay raf khatar weyn bay ku keenaysaa tigaha qudhooda markay maraya marka waxaan dawladda hoose ku codsanaynaa inay wadooyinka wax nooga qabato runtii wadooyinka magaalada Burco aad bay u dayacan yihiin dawladdeenni hoosena waxaad moodaa dhalinyaradii laislahaa isbeddel weyn bay ka sameynayaan magaalada Burco in aad moodeen iyaga isku mashquulsan yihiin oo maalin walba khilaaf ku dhexda taagan yahay runtii waxaan u soo jeedin lahaa in maintenance-ga iyo dayactirka wadooyinka lagu dadaalo oo laga shaqeeyo sida loo qaado ama sida loo labalaabo waynu naqaanaa iyo maxay cidda wax laga doonayo dawladda wax ka doonayso sida loo qaado waynu naqaanaa laakiin sida wax loogu qabto ma naqaano kii yimaadaan wax cuna mooye waxba naguma soo kordhiyo gaadiidkiina ka muuqataa dadkiina ku baabaasayn mid jeebada wax kaga sii qaata mooye mid wax ku soo celinaya ma jirto kulley waxaan leeyahay dee maayirka dadka cashuur baad ka qaadaa aad ka qaadida dee lacagta cashuurta dadka ka qaado wuxuu ugu qabo wadooyinka ugu dhisa xiriidho badan oo aan la sameynay maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco balse ay uga jawaabaan cabashada dadweynaha doortay ee reer Burco nooma aysan suuro gelin inay nala hadlaan cabdi casi sacawl somali cable Burco gudahan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos ah kaga imaanaya TV ga somali cable xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho aniga Cabdi Axmed Cali Nuur idin warramaya daawadyaal warkan lacaynta kuma doono sidaas iyo nabadgelyo